saddexdii dhardhaar buu ka degay. Dherigii sarraaye in dhoweed sambiil lalama gelin. Meel sariibada ahe iguna saniintii ka waa. Suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala. Siqaya kaymaha. Astaamaha ugu dambeeya sicir bararka ee dhimashadii ugu xogta waxaa ka mid ah rowdhida. Waxaan leenahay xukuumadda waxaa sugaysaan inta la isqalanayo maanta oo bishu tahay 7/12/2020 haddii ilaahay idmo waxaan ku hadli doonaa xaaladda sicir bararka iyo maciishadaha qaaliyoobay ee waddankeena soo food saaray oo maraysa meel aad iyo aad iyo aad u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola waxaana saameyn taban oo aad iyo aad u adag ku yeeshay sicir bararka 1978 waxaa laga hayay alaab naxariistaa buu angariyay saddexdii dhardhaar buu ka degay dherigii sarraaye in dhoweed sambiil lalama gelin meel sariibada ahe iguna saniintii ka waa suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala siqaya kaymaha waxaad moodaa xaaladii berigaa gaariga saadinayay inay maanta joogto dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacagtoosi soo geli jirinina warba ma leh wixii mushahaaro un qaadanayna wuxuud waxba u gudmayaan xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha waayo waxay maraysaa in qof mushahaar soo qaatay suuqyada wixii sibaani waxba uga goynayni xaaladdu markay caynkaa tahay dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqday waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan dowladaha waaweyn ee wax haystaa dadka mushaharaday u kordhiyaan mushaharada kastakoo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu quraa si wuxuu iibsado kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan wutardaruuriga si bal dadka uu nafis uga yara helo oo wuxuu yara jabaan kuwa taxadka siyaahee sideenna aada u saboolkiina adduunyada u qeylandhaan u dursadaano mucaawinooyin bay raadsadaan ama raashin hala soo siiyo ama lacago deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo miciishada iyo shidaalka ha noqotay innaga waxaad mooddaa in dhagaal laga furaystay xaaladdan sicir barar ee nagu sii laban laabmaysa ee nagu sii afar laabmaysa waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii egataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto haddii ay islahaydeen berri bay sii u noqon saa dambay ka soo rayn way ka sii darta haddaa lahaydeen maalmaha u xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan isbedeli waayey waxaan idin leeyahay soomaalidu waxay ku maamaadaa 20 jirka midug jooga ilaahay uma xilqarinaa laydin ma xilqarin oo ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa fadhiga ka kaco siyaasadiina ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saameynta laleeyahay xukuumadda kula kicitaankiisa foostooyinkeenu soo dhuran jirnay baa inaga jabin lahaay shidaalka oota ka qaada shidaalkaa saameyn badan kula sixir bararka oo yaan layna odhan shirkad keliya oo si gaara wuxuu wada ama shidaal keenta ayaa saameynaysa in shidaalku inagu kaco waxaa kale waanu xukuumadda leenahay adduunyada deeq nooga raadiya waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda waddankana dayr lama hayo dayrti may diin gobolladii oo dhan waa abaar 5 biloodoo jiilaalina waynu ku soo socdaa sicir bararkeenana halkaas u maraya haddii innaga hooseen tabaabusheenu yahay jiilaalla inoo soo galo xaaladeenu seebay noqonaysa iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7,500 shilin hal dollar buu ku dhow yahay magaalooyinka waa biyelaa yihiin booyad baa loogu dhaamiyaa miyigina in booyada loogu dhaamiyaa ayay noqon doontaa waxaan leenahay xukuumadda waxaa sugaysaan inta la isqalanayo ee dadku caruurta la odhanayo caruurta halaysu qalo heerkaaya inaan gaadhina fadhiga ka kaco adduunyadana wuxuu noogu raadiya siyaasaddeenna iyo maamulkeennana ku noqdo
sidii dadku wax kaga sabi lahaayeen ee shaqaaluhu u noolaan lahaa ee askartu u noolaan lahayd ee dadku u noolaan lahaa ka fikira haddaan yaroo tusaalaha sheego sicir bararka adduunyadu wuxuu leeyahay astaamo astaamaha ugu dambeeya sicir bararka ee dhimashadu ku xigta waxaa ka mid ah roodhida kacaankii faransiiska waa maqasheen roodhi buu ka bilaabo kii ruushka waa maqasheen 1912 wuxuu ka bilaabmay roodhi masar roodhi buu ahaa dee maanta sicir bararka roodhi dib soo gaadhay wax la yirsadana roodhida u saban oo cuntaa haddii sicir bararku roodhidii marayo maxaa sugaysaan dee madaxweynahana waxaan leeyahay mudan madaxweyne maanta wax badan ku odhan maayo kelmadu maan ku odhanaya kelmadan ku odhanaya waxay tahay waxaad tahay nin mujaahid ah waxaad go'aansatay waqti waqtiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aada u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen ilaahay maanta wuxuu ku toojiyey in dadka in dadkii aada u soo halgintay aad madaxweyne u tahay dee madaxweyne waxaa doonaysa inay taariikhda kuu gasho dadka doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noola madaxweyne waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynaya qalinkaaga ugu shaqaynaya awooddaadu way shaqaynaysaa waxaasna waa imtixaan ilaahay kugu eegayo adigoo awood u leh inaad dadka wuxuun u qabato dadku yuu kugu hoos dhimanin arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir u yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee uuri wadanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shucuyad dee dadkaaga mashuuciyad bay culayaan buu haddaana lacag ima dadku baqtayaa dee madaxweyne dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo cuntada culaa buu baahan yahay cuntadiina goyn maayo adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu ugu jabi lahayd dowladnimadana qofba kaalin buu ku leeyahay ilaahay kala xisaabtamaya annaga awoodayadu haddaanu golayaasha nahay intanaa ka mid ah ku soo gaarsiinni allaahuma ballaqto wixii intaa ka dambeeya adigaa la kala xisaabtamaya golaha baarlamaankana waxaan leeyahay miisaaniyaddii baa idinku soo socota miisaaniyadda markaa gelaysaan waa inaad ku dartaan cashuuraha jabintooda waa inaad ku dartaan suuqa ganacsiga xoreyntiisa waa inaad hay-adaha ku shaqalada u yeedhaan waa inaan xildhibaano wasiirkiisa dabada gelin xisbina daba gelin ee uu shacabkiina soo doortay inuu shalay baryaynay ilaa walaalayaalii codeeya aynu noloshooda ka fikirnaa waa ogtihiino mushaarka yar aynu qaadanno innaga iyo dadka siduu yahay waa ka warhaysaan nin aan 200 qof maalintii saxaadin ma lihin innaga dadka cid walba ugu xoogo gaalsan idinkuna haddaa dadka miciishadiisa u hadli weydaan ilaahay idin asturi maayo uu idin la xisaabtamaya tijaartana mid baan leeyahay walaalayaal imanka ganacsatada ahow soomaaliya berigii sicir bararku ka dhacay allah u naxariisto waxaa jabiyey tijaarka weynaa jirta xuseen dowladdii soomaaliya maxamed siyaad barahayn uu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo isla uu raashin keeni doono intaasoo markaba bariisa buu kara nimankii xamaalinta ahaa waxay ku hooseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban jaliilka aliya jirta kuu keeni war meeda wax jirta xuseen oo kale ah aydaan lahayn jirta xuseen waa ka wada lacag badantiini maxaa dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha waa ka tijaarteen 30 sannadood baa ku dul tabcanayseen waxaa la wixii dabadaa ciyaalka tahriibay uga soo dareenaya waxay shaqaysanaysan oo dhan baa urursateen maxaa maanta dadka haddaad doontaan khasaaro ilaan caydhoobi maysaani khasaaro inaad dadka wax ka jabisana u diidiin waxaanu idin leenahay haddaanu golayaasha nahay waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaanu xukuumadda ku cadaadinno inay cashuurta ka daysan maqato daruuriga idinkuna wax jaban ummadda u keena haddaad salaadaan ummadda gaata ubaha u baqtido oo waxba ka jabin mayno idinkuna keliya xanuun baa u dhiman doontaa sidaa keliyuhu idin fadhiisanayaan unba idin fadhiisano turkigiyadiila idinku aas dadku keligii dhiman maayo idinlaba ka hor dhimanaysa waxaanu idin leenahay sidaa ifka ugu noolaataan wanaag oo dadkiinu idinku duceeyo waxaanu maanta xoogagaal u nahay ganacsatoy wallaahi kiina xanuunsa dadku faatixada uma maro dadku idinma jecla waayo dadka dhiiggii baa ka saqdeen idinla waar dadka dhiigga ha ka saqine idina dadka masaakiinta waqiyad baa ku wareegaysay bal waqiyadtaasi sidaanay uga dhammaanin idina dadka wuxuu jabiye oo maanta dhudhax dulka u dhiga haddaan intaasoo meelood la hadlay cid waliba siday waajibkeeda u gubato ee ay
uga jawaabto waxaan kaga tagayaa hadalkii xayli salaasi 1933 uga jeediyay urkii madaw u yidhi ilaahay wuu idin arkaya taariikhdu idin saamix mayso ciddi maanta sicir bararka waajibkeeda ku gudan weyda taariikhdu way sheegaysaa waa taa duubaysa layga duubayo ilaahayna idin saamix maayo ummada baqtaysa wuu idin wada weydiinaya allahumma balaqtu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abka Dahab Blast iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Blast oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Blast waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Blast? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Blast. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Blast, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Blast shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Blast waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Blast adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Blast waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Blast.